laba talaabo oo lama filaan ah ayay qaadeen madaxda ugu sareysa xisbiga wadani waa gudoomiyaha xirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax Abdirahmaan Maxamed Abdullahi Ciirro waxayna muujiyeen sida uu uga go'an yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay u marayaan waddo ka duwan tan uu maray xisbiga kulmiye ee guuldarrooyinka dhowrka laga dhaxlay safarka dhaqdhaqa iyo raad masax ah ayaa wali sii socda oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi Cali Haaji Xasan gobollada bariga ayaana ay ku baahiyeen iyadoo uu gudoomiyuhu booqday furimaha hore ee ciidamada militariga Soomaaliland uu ku sugan yahay dhacdada tanina waxa ay bedeshay aragtida ay dad badani ka qabeen xisbiga wadani oo ah inaanu qaranka difaaciisa danna kala hayn mudane xirsi Cali Haaji Xasan ayaana iska xaadiriyay xarunta weyn ee uu ogay ku leeyihiin ciidamada militariga iyadoo uu halkaasi ku soo dhaweeyay afhayeenka militariga Soomaaliland waxana halkaasi la iskaga xog wareystay xaaladaha ugu dambeeyay ee ciidamada militariga ah ee Soomaaliland duruufaha ay haatan la nool yihiin gudoomiye xirsi ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa dhaqdhaqa ah ee uu kaga daba tagayo kii madaxweyne biixi uu dhowaan ku soo maray oo uu ku furfurayo xarkihii uu soo xiray ayaa waxa uu ballan qaaday ciidamada madaniga ah ee deegaamadaasi ku sugan ee difaaca ugu jira huwanta iyo sidii ay waddanka u badbaadin lahaayeen inay qaramayn doonaan marka ay ku guuleystaan talada waddanka talaabadan ayaan weli ku dhiirranin kulmiyaha talada Soomaaliland soo hayay muddada 14 sanadood ah Abdirahmaan Ciirro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa isaguna toddobaadkan aynu ku guda jirno qaaday talaabo lagu adkeynayo difaaca qaranimada oo muujinaya aragtida xisbiga wadani uu ka leeyahay in suuxdimaha Soomaaliland ay ahaadaan kuwa dhammaystiran oo lagu dhiirado in la gaadho waxana uu sheegay musharaxu midnimada dadka reer Soomaaliland inay u tahay difaaca qaranimada lambar 1 oo hadii ay dadku kala tafaraaraqaan ama se isfahan waa u yimaado ay kala tagayaan iyadoo deegaamada qaarkoodna ay gacantaada ka baxayaan waxana uu sheegay urjiifta ma jabto inay ku gaarayaan hadaf kasta oo ay leeyihiin iyagoo aanay cidna iska hor imanna ay soo xidhayaan xuduudka Soomaaliland oo ku yaala garoowe duleedkiisa meelaha qaarkood ayaa u baahan in siyaasad qabow lagula macaamilo oo aan gacan kulul lagu kaxaynin inkastoo ay dad badani aaminsan yihiin xisbiga kulmiye inuu difaaca qaranimada uga dhow yahay wadani balse waxa aynu luminay intii uu talada hayay in ka badan 200 kilometer dhulka badigiisa ayaa seeb iyo siyaasad lagu gaaray hase yeeshee aan awood lagu qabsanin waxaana xogogaal ahaan aynu samayn doonaa warbixino aynu isku barbardhigayno musharixiinta iyo siyaasiyiinta tartamaya aynuna kaga xulan doono kan Soomaaliland difaaci kara.